waxaan filayaa kayska ugu muhiimsan oo waayahan soo noqnoqonaya waa kayska waxbarashada dalka. In badan waxaad maqasheen waxbarashadoo qaylo ka jirto, waxbarashada iska daa in lagu maamulo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo kuma maamuli karto tuulada ku xigta. Hadalkaas waxaan rabaa in aad iyo aad loo fahmo. Nidaamka waxbarashada tuulada ku xigta go'aankeeda ayadaa iska leh, manhajkeeda ayadaa leh, mabaadiida guud oo dadku ay ka heshaynayaan waa arrin kale, laakiin maaraynteeda iyo maamulkeeda iyo danahooda ayaga garanaya. Sida magaalada Muqdisho Centerka oo annagu aan ku metelno dowlad goboleedyada aysan u maarayn karin una maamuli karinin waxbarashada dowlad goboleedka, dastuurkana way ku cadda, wada shaqayntana waxaa caddaynaya muujinaya. Waan rabaa inaan ka codsado in dastuurka dib loogu noqdo. In badan waxaa la tilmaama dad, waxaan arkaa le qaarkood weliba siyaasiyiin waaweyn yihiin, dastuurku qabyo waaye, dastuurka dalku maaragtay waa dhibaataa ka jirta, dastuur aan qabyo ahayn ma jiro. Dastuurka miya qur-aana maanta haddii la dhammaystirana waa qabyo. Dastuurka waxaa dhammaystira baarlamaanka sharciyadiisa. Sharciyada baarlamaanka ayaa dastuur oo dhan dhammaystira, kiina waxaa dhammaystiraya sharciyada adinku aad samaysaan. Dastuurka qaranka waxaa dhammaystiraya sharciyada baarlamaanku uu soo saaro labadiisa gole. Sidaas daraaddeed dastuurka wixii kale oo lagu heshiiyo dibaa looga dari doonaa. Laakiin haddeertaan sida uu noogu qoran yahay dooda ka taagani, aan hadda mushkilada hadda taagani, xalkiisu uu ku qoran yahay dib u eega qodobka 10-aad, dib u eega qodobka 11-aad, qodobka 12-aad, qodobka 13-aad. Waxay dhammaan tilmaamayaan wada xaajood, wada tashi, wada shaqayn, iskaashi. Intaasay tilmaamayaan waxa intaasoo dhan loo tilmaamayaana waxay tahay gurigaaga markaad joogto wada tashiyaad ku joogtaa adiga, caruurtaada, reerkaaga. Ka waran haddii laguu dhiibay xafiis public ah oo wixii ay yihiin wax dadka ay wada leeyihiin. Taasaa waxay keentay wada tashi ilaa umuuraha dowlad oo dhanaa sidaa ku shaqaysa.